السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والسلام يا ميل بودي قد أول إنسان يسول بودي مغلي سامبا مقال كان كوبان حنك كان دونا دور أرهموت أو مهمة أو مركز تاج عمر كور كان دونا دولة دي سوماليا أو مركز سيد دلك دريس كاتجيسا أو صوبر ييسا إذا ما أجانبة إلى سومالي يمدن أو أيمان ديسيان أرهمكو سابسون أو يابله يا عمر كور كان دونا وحنك كور كان دونا اللي بعند الجبلان أو فاينالي جوان صدي إن حالك أحمد مدوب مقلان way diidan hadalkii gudoomiyaha baarlamaanka kadibna isku shubay magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Axmed Madobe finally waxaan fiirin doonaa arinta la xiriirta shidaalka Turkiga oo markaas si xog cusub laga heliyay balse gooni u fiirin doonaa soo dhawaad meel boojoogtan iyo si walba markaa aad ii maqlaysaan ee hadii aan ku bilaabo arinta ciidamada dawladda deriska marka laga soo bargeeyo waxa maalintii shalay ahay tagay dalka Djibouti wasiirka دفاع عبد القادر محمد نور نيكا ليرا هذا وما دور أيو تقانو وزير تيك توك أيا كاتري هنيك أسوش هاي إنه دولة جيبوتي وكلها اللي دونه أرمها عيدا كا يمان للعصب ولا سين دونه مركا دولة هدريسك دولة هسي دمعة وحكو جسد جيبوتي وسيدا وكلا وزير كانو وشاقي إن مركو جيبوتي كتاقو وتاقي دورة كايا برود وغاندا إيا دالكا صورة لما شاقين دالكا يدي إتوبيا ولي لما أوجا وهي حالة نقطة نقطة لكن حالة شيء بروندي أوغندا يكين يا رشري أدرى كل جوجا بالير جيبوتي هن تاني مكة مكة أتسي واقع يوفيرسو وبروسيس كي أي سوماليا هري أسو مرتاي تون سنة كور ويران تون سنة كور دي بلوس بلا إن دولة دريس كألا تغو لقد عبد يين إذا ما كان سلام وراك لقى قرو كبعد اليو أنت اللي جي اللي هذا بيل حلصي waxaan si daraa inay si jirinin qorsho qaran oo ciidan lagu dhisayo inay xamar maanta ka jirinin waana si daro umada Soomaali u soo heegtay ciidankii yaraa ee la dhisayay ee magacyada ahaa sida danab sida gorgor sida haramacad agta la mariyay ciidan qaranka Soomaali loo dhisayna ma u jiro xal soo barbaraya dawladaha deriska ee maandayd ugu qaataan oo ayna wardiyaan ayaa la soo barbaraya markaysa maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay taada dalka ciidan baa joogay transition baa jiray lagu bedelayo atmiso ciidanka qaranka Soomaaliya la doonayo in la empower garaayo ama in la dhiirigeliyo si ay ula wareegaan amniga dalka laakiin xaaladda maanta taagan ninka ciidanka ugu sarreeya iyo wasiirka difaaca ayaa wareegay dalka deriska waxay barayaan dowladaha ee Afrikaanka oo la doonayo inay xorriyadda ku jiraan marka Soomaaliya ku qaataan mushaar isweydii Ugandeeska Soomaaliya jooga iyo Kenyaanka jooga iyo Burundiga jooga iyo Itoobiyaanka jooga maxay qaranka Soomaaliya maanta qabtaan maxay alshaab ka qabtaan mise doonayaan dalka Soomaaliya difaaca ma doonayaan saddex qabala siyaasada Soomaaliya ee Burundiga sidaas oo tahay hadii wali la sii bariyo bal isweydii haduu san jirinin qorshe qaranka Soomaaliya ciidanka Soomaaliya lagu dhisay haduu isweydii Xasan Sheekh Maxamuud ka marka sida madawadka u ah oo aragtida siyaasiga uga ahaan ومدى ودرية دا اوغا احضان ايا ولي اركينا مركا داد صوماليات او ابران بوريا ايا نو اركينا وانيكا وحاد عرقتي ومدى ادار قصامينا قدب كانت اسان كالله قدب كالباد مركي اد فيرسو ارين تحيل لبعنا دا جوبلان ايكا تاقي مقدشو مانتاي تاقينا مغادا كسماعي مركي اد فيرسو قدب كان مالو اتا ايان كهدلا حالي دين شايقا وحينو فيرين دونا برين دولد صوماليا اي حمر جوكتا ay isbaara u dhigatay xildhibaanadaasi sidii hore isbaara lagu dhigtay kuwa jooga magaalada maxaa la yiraahdaa baydhabo u socday ama konfurgal waa maxay farqiga u dhexeeya lafta garan iyo Axmedoobe waa maxay farqiga u dhexeeya baydhabo iyo Kismaayo dabcan waa ninkii xoog leh u baa lafta goosan kara wey ma jirta nidaam la raaco markii laga tago cidii tunka weynna waa laga baqayaa cidii lagu istaagi karana waa lagu istaagayaa arrintan maxaa ka muuqanaya oo yahay su'aasha isweydiinta dora remote barta ka muuqanaysa kow in ay maamuladu kala duwan yihiin way ka dhex muuqanaysa marka aad wax ka dhex muuqanaya inuu san jirin nidaam parliamentary ah oo baarlamaanka xukumi kara oo xamar ka jira inuu san jirin ayay muujinaysa way aadan dowladu wuxuu yiri xildhibaanadu ma bixi karaan meel lama aadi kara shaqo inoo taala idna ma dhageysan ee diyaarad baa laga raaca waa maxay marka wuxuu aadan dowladu ka shaqeeyay waa su'aal iyo dowladda dhexe yey xukunta hadii baarlamaanka xukumi weyn waa su'aalka taasina waxay muujinaysaa marka oo markii noogu horeysay arkayna baarlamaankii oo furan oo laga kala yaacay
horena waxaan u ogeyn in baarlamaanki marar badan uu shaqeyn waayay koromkii oo buuxsan way. Maanta waxaan arkaynaa in markii aad madoobay yiri koromkii waa furan yahay lama aadi karo fasax, hal joog markuu yiri inta xamadooba waraaq soo saaray uu yiri soo baxa kulliga soo baxa ka bacdina ay dareereen cid hor istaagi karta isi jirinin. Waxay muujinaysaa marka xamadooba markaan inuu ka adkaaday baan oran karnaa xasan shaq maxamed ayaynu arkaynaa xildhibaanadiisuna ay yihiin kuwa asaga ka amar qaataba oo cisicidkaa iska amar qaadanay. Qodobkaasuna waa qodob kale oo muujinaya marka burbur ku dhacay dowladnimadii Soomaaliya ee la aasaasay. Waxaan qodobka hore ka hadalnay sida ciidanka u burburay, halkaana waxaynu arkaynaa sida baarlamaankii Soomaaliya oo asaguna uu noqday gacanta ugu galay nimba haynta uu soo dirsaday asagaa la baxaya. Hore waxaan ogeyn kuwa baydhabo u tagay oo diiday inay xabar tagaan. Hore waxaan u arkaynay kuwa kaleeto oo ayaguna Puntland ka yimaaday oo caraysnaa oo Puntland aaday. Haddana waxaan arkaynaa in kuwa kale Kismaayo aadeen. Lama hubo in baarlamaan dambe inta la isugu yimaado uu koorab loo fariisto dan Soomaaliya xabar looga shaqayn doono. Arrintaasi possibility-ga ma xoog badna, waxaa suurtagal aan isku salaamba suurtagal. Qodobka marka intaasan kale, qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan dhowr waxyaalood aan ka idhaahdo waxa weeye, meesha la yiri Turki baa ka qoday shidaal ee gudaha badda ah oo aan xog aruurin ku sameeyey ayaa waxaan soo ogaaday in bolookyada meesha shidaalka ah ee la doonayo in la qodo 10 sano kadib process dhammaanaya. Uu dhammaanayaa baa la yiri 2034 ayaa shidaalka ugu horreeya Soomaaliya uu soo baxayaa baa la yiri. Markaad fiiriso locationka blogga 131 iyo 202 oo ah labada blog oo uu doonayo Xasan inuu markaasi yiraahdo ha la qodo oo ku aadan deegaan reerkiisu uu degan yahay ceeleer ku aadan, labada blog waxay biriga u jiraan ama xeebta u jiraan ilaa 40 kilomitir midka uu sokeeyo midka lagu ka sii shaeya 40 kilomitir gudaha badda Soomaaliya. Qofka Soomaaliga halka u shaqo tagi karaya oo biyaha dhex mari karaya oo awoodaa leh waa kee ma jiro. Qofka keliya meesha u shaqo tagi karaya qofkii markab wata weeye nin dowlad weyn ka socda Turkiga Mareykanka ma meesha u shaqo tagi karaya. Laakiin qof kaleeto oo labor ah oo Soomaali ah oo halka xataa shaqo yar oo maalinle ka heli kara oo wax ka qodi kara shidaalka oo wixii fisikaal oo la qaadaya dhabarka ku qaadi karay iyo xataa kii aqoon lahaa ma jirto. Keliya Turki baa qodaysa, shaqaalada la imaanayaan waa ima gaarna anagu. Baddan kala soo bixi weyna kaluun 40 kilomitir baynu shidaal ka qodi karnaa Soomaalida maanta joogta no. Markaysa halkaan waxay muujinaysaa marka qorshahaasi uusan ahayn dhanka shacabka qorshe ay ka shaqaysan karayaan oo dhaqaale keliyaan ma. Dhanka kale dowladda maxay keenaysaa cid garan kartaa ma jirto. Waa qod basiro ilaa maanta ma garanayo heshiiskaasi waxa ay Soomaaliya ku leedahay ma garanayn. Dhankiis umadana waa arrin aan waxba ku lahayn, dhanki kale waynu arkaynaa inaan waxba ku lahayn. Markaysa waa business ganacsi ah oo reer iyo dowlad ay galeen baa la oran karaa. Familka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga ayaa isla gartay inay meeshaasi iska dhanaansadaan baa la oran karaa. Shaqada ka heli maya umadda Soomaaliyeed, dhaqaalaha ka soo baxayna wuxuu noqon doonaa mid dad jeebkooda ku dhaca haddaan Ilaahay umadda si kale uusan u caymin. Qodobkan intaasaan kusoo koobaya dib saga soo laabanayno.